بشان فبرايو ومالين كالي وان وضا مداهرادينو شعبك سوماليهد ان وكيل اغن نهي تدكينان مقدشو كوناقن مركا وحان ربنا ان لسواب بحو باركولان كانونا واسيدة لشاقي دل جيدك دهسون ايو انتا صوديرو ودكستا اي جيدكستا انان كسواب بحنو ايريدكستان ان كان مداهرادنو ايا بلانتين ايتا محان ساس ويالينا وحان ساس ويالينا madaxweynaha xilkiisa dhamaaday ya wuxuu rabaa Soomaaliya inuu kala dooransiiyo dagaal sokeeye ee dictatorship aan kaliye taliyo ama dagaal sokeeye in gelinaa labadaba ina isku si isku awood isku aqli isku maskax isku maal ku diinaarna oo dhahno kala talisna ma jiro dagaal sokeeyana ma ogoli سيكو دعي كرتا أمركا ومهاسيهين مدحين ياشا جبلان يبوتلان وموقف كاس عديي ودمع فرماجا عديي سيدي خوصة ولشا كيستي سيدي كورا انتبا وحا او دمع سيهي ديلينا إني قيبكا نقضان أجنديه سومالي لوكا لقينا آدي آد أي أمهاسيهين فرينت الدقنين تا إنو صدرينا وغا مهد علنينا أنا يوم حانا الكربا أنا يوم حانا الكربا إنا ديلنو ina walaabaasna kala doorisiyo ayaga qaybtoodi way diideen anaga qaybteena waxa waa inaan ku diino mudaharaadka hadalka dooda nabada isku soo baxan ku diideena walaanahay maya taas anaga inaan ka gaabino marka ma wadada kala nagu jiidaayo ma ogolin waan ognahay dadka taageerayaasha noo dadka musharaxiinta halkaan taagan taageerayaashu ah inay dareemayaan inaan ku gabad falayno oo u muuqano dad daciif ah oo wax iska celi kirin oon yac iska dhigi karin daandaansiga oo dulmiga aanan iska saas laakiin arrintu ma aha taas annaga uma socono waa midda la rabo inaan ku jiido shacabku waa inay ogaadaan waa midda aan ogolayn inaan ku wada jiidanno oona doonayo farmaajo inuu noo jiido annaga waxaan rabnaa nabadda iyo mudaharaadka iyo hadalka awooddiisa inaan wax ku bedelno adduunkana waa lagu bedelay waana jirtaa midda kaloo meesha ku jirtaa waxay tahay cid kale isku hadlaynayna ma jirto oo annaga aan ahayn laa beel caalam aan jirin waa nimanka u durbaantumaya farmaajo oo xilligiisii dhammaaday waxaa aragtayna sameeyey cidda weli la shiraysa oo mas-uuliyad iyo sharciyad inuu leeyahay kula macaamilaysa waa beesha caalamka ma sugayno waxaana kaloo sugaynin dad aan isleenahay oo kaloo haddeertaa inii maqan oo caqli iyo garaad inay yeeshaan ku soo baxaana hadda ma sugayno mana muuqata haddeertaa hadday imaato waa ilaahay mahadiis waxaan rabnaa marka inaan hoosta ka xariiqno 19-kii wixii dhacay febraayo waa wax annaga aan ku dhegannahay ilaa meel la saarana meel loo dhaqaaqay aysan jirin doorasho iyo doorasho la-aan iyo horaha loo socdo iyaan loo soconin waxay ku xiran tahay 19-kii wixii dhacay habeenkeedii oo madaxweynayaasha gadaashii taagan la weeraray iyo maalintii inteena kale saa ogtihiin jidkan annagoo ku mudaharaadaynu ku xabadiyey arrintaas waa in meel la saaraa hadday tahay golo ammaan hadday tahay beel caalam hadday tahay soomaali hadday tahay gobollo hadday tahay dowlad federaal waa in arrintaas meel la saaraa iyadoo meel la saarin arrin laysaga tilaabsan karo maaha iyadoo la mudaharaadi karin doorasho lama qaban karo waa inaan marka hore xaqiijinaa in la mudaharaadi karo si nabada markaan taas xaqiijino ee doorashadu ku xigta alleen doorashadu soo ololo maah soo kambayn maah soo siyaasad maah soo dadla kulan maah haddaan dad kale la kulmi karin oo la mudaharaadi karin oonan si nabada loo soo bandhigi karin ra'yigaaga doorashada la gelaya maxay tahay tii Kim Unjin maa dhihi jiray ninkii ka tali jiray koonfurta kuuriyada waqooyi miyaa doorashada la gelaya mise midda afwarki waaye annaga doorashada afwarki oo kale ma rabno doorasho waxaan rabnaa dadku ay tartamayaan xor yihiin tii maxamed cabdullah farmaajo hoteelkan subaxii ka tegey galabtii la doortay taasoo kala rabna annaga inay dhacdo marka waa inay dadku ogaadaan arrintaas waxaa kaloo rabnaa inaan ka digo farmaajo waxaa xalay fashilmay qorshayaashiisii ahaa doorasho maaweelo ah oo been ah inuu nagu dul hayay oo waxba ka jirin xalay hadalkii madaxweyne siciidin wuxuu fashiliyey doorasho been ah oo madadaala inay meeshaa ka socotay
ajenda kale oo ciidan iyo xoog iyo dadka in la terrorize gareeyo loo awood sheegtan oo dhinaca socday farmaajo waa fashilmay qorshihiisii waa fashilmay wuxuu aadi doonaa qorshaha kale wuxuu isku dayi doonaa inuu commit gareeyo ama uu ku dhaco isqarxintii ama suicide-kii ugu dambeeyey oo ah inuu dadka marka la soo weeraro madaxda meesha taagan inuu dadka ikhtiyaalo keensado inuu sida hadda la sheegayo shabaabka oo la macaamilaya shabaab soo isticmaalo waxaan u baahanahay dadka reer muqdisho inay digtoonaadaan oo arrintaas ay vigilant ama ay ka digtoonaadaan muxaawalada ugu dambeysa ama iskudayga ugu dambeeya oo isku qarxi doona farmaajo in loo digtoonaado oo jugta dhacda aana lagu shoogin ee markiiba dadka kici karo aan noqono arrintaasna waa ka digaynaa waxaan mar kale ku celinaynaa 19-kii Febraayo wixii dhacay waa wax taagan oo xag iyo xagga meel looga duurka aysan jirin waxaan ka xunnahay qolada beesha caalamka sheeganaysa ee rabta inay iska dhigatirto wixii 19-ka dhacay ay rabto inay moodo suuragal ma ah waa crime weyn waaye oo dalkan geli kartay dagaal sokeeya laakiin tanaasulka dadkan iyay ku taagan tahay oo aan ku joognaa marka arrintaas waa mowqif aan ku dheganahay oo meel looga duurka ay jirin waa mahadsihii madaxweynayaasha jeediyey arrintaas kashifay waxaan ka codsanaynaa kuwa farmaajo la joogo waxaan rabaa inaan meeshaan uga baxo Donald Trump markuu xukunka Maraykanka qalday oo uu kharibay waxaa jira dad la yidhaahdo enablers dad asaga u suuragelinaya saas inuu wax u xukumo farmaajo inuu saas u dhaqmo dad u suuragelinaha jiro farmaajo inuu saas u dhaqmo dad u suuragelinaha jiro waxaa kow ka ah ciidanka Italiyaashooda gudoomiyaha ka hadlay waa ku celinayaa waan ognahay saraakiisha diiday amarka guraacan ee dadka in lagu weeraro lagu soo howlgeliyo waa naqaanaa magacyadaa noo qoran waa noo liisgaraysan yihiin kuwa yidhi warqaddii amarka isii waa haynaa ayagana oo la sii waayay kuwa ka gadooday oo diidana waa haynaa kuwa fuliyeyna waa haynaa waxaan ugu baaqaynaa dhallinyarada ciidamada ku dhex jirtay la adeegsanayo oo waxa xabadda uu ku ridaa walaalkiis uu yahay ama raggii shalem dalka madaxdiisa ahay ama noqo doona uu yahay inuu arrintaas ka digtoonaado ragga kale ee siyaasiyiinta waa is yaqaanaan ee farmaajo u suuragelinaya inuu saan u dhaqmane fariinaa u diraynaa waxa la isku haysta waa dal masiirkiis waxa la isku haysta waa deegaan masiirkiis inaad damiir yeelatiin oo maanta aa wax ka badbaadisiin ayaan kuu baaqaynaa waa mahadsantihin wasalaamu calaykum jimcada soo socota 26-ka bishan Febraayo waa maalin kale oo aan wada mudaaharaadayno shacabka soomaaliyeed aan wakiil uga nahay dadkeennaan muqdisho ku dhaqan marka waxaan rabnaa in la soo baxo barkulankeennuna waa sida la sheegay daljidka dahsoon iyo intaasoo dheer oo waddo kasta iyo jid kasta inaan ku soo baxno irid kastana aan ka mudaaharaadno ayaa ballanteenna ay tahay maxaan saas u yeelaynaa waxaan saas u yeelaynaa madaxweynaha xilkiisa dhammaaday yaa wuxuu rabaa Soomaaliya inuu kala dooransiiyo dagaal sokeeye iyo dictatorship aan keligay taliyo ama dagaal sokeeye inay gelinaa labadaba inaa isku si isku awood isku caqli isku maskax iyo isku maal ku diinaa rabnaa oon dhahno kala talisna ma jiro dagaal sokeeyena ma ogoli see ku dhici kartaa marka waa mahadsan yihiin madaxweynayaasha Jubbaland iyo Puntland oo mowqifkaas caddeeyey oo damaca farmaajo caddeeyey sidii hoose ula sheekaystay iyo sidii kore intaba waxa uu damacsan yahay diidayna inay qayb ka noqdaan ajendihii Soomaali lagu kala geynayo aad iyo aad ayay u mahadsan yihiin fariinta digniinta ay noo soo direenna waa uga mahadcelinaynaa annaga maxaan halka rabaa annaga waxaan halka rabaa inaan diidno inuu labadaasna kala doorsiiyo ayaga qaybtoodi way diideen annaga qaybteenna waxa waa inaan ku diidno mudaaharaadka hadalka dooda nabadda isku soo baxaan ku diideynaa oo leenahay maya taas annaga inaan ka gaabino marka maaha waddada kaleo nagu jiidaayo ma ogolin waan ognahay dadka taageerayaasha nooca oo dadka musharaxiinta halkan taagan taageerayaashu ah inay dareemayaan inaan ku gabood falayno oo u muuqano dad daciif ah oo wax iska celi karin oon yac iska dhihi karin daandaansiga oo dulmiga aanan iska saas laakiin arrintu ma aha taas annaga uma socono waa midda la rabo in lagu jiido shacabku waa inay ogaadaan waa midda aan ogolayn inaan ku wada jiidano ouna doonayo farmaajo inuu noo jiido
annaga waxaan rabnaa nabadda iyo mudaharaadka iyo hadalka awooddiisa inaan wax ku bedelno. Adduunkana waa lagu bedelay waana jirtaa. Midda kaleo meesha ku jirtaa waxay tahay cid kaleo isku hadlaynayna ma jirto oo annaga aan ahayn. Laa beel caalamaan jirin, waa nimanka u durbaantumaaya farmaajo oo xilligiisii dhammaaday, waxaa aragtayna sameeyey cidda weli la shiraysa oo mas-uuliyad iyo sharciyad inuu leeyahay kula macaamilaysa waa beesha caalamka. Ma sugayno, waxaana kaloo sugaynin dad aan isleennahay oo kaloo haddeertaa inii maqan oo caqli iyo garaad inay yeeshaan ku soo baxaanna hadda ma sugayno, mana muuqata haddeertaa. Hadday imaato waa ilaahay mahaddiis. Waxaan rabnaa marka inaan hoosta ka xariiqno 19-kii wixii dhacay Febraayo waa wax annaga aan ku dheganahay, ilaa meel la saarana meel loo dhaqaaqay aysan jirin. Doorasho iyo doorasho la'aan iyo horaha loo socdo iyaan loo soconin waxay ku xiran tahay 19-kii wixii dhacay habeenkeedii oo madaxweynayaasha gadaashii taagan la weeraray, iyo maalintii oo inteena kale saa ogtihiin jidkan annagoo ku mudaharaadaynu ku xabadiyey. Arrintaas waa in meel la saaraa. Hadday tahay golo ammaan, hadday tahay beel caalam, hadday tahay Soomaali, hadday tahay gobollo, hadday tahay dowlad federaal, waa in arrintaas meel la saaraa. Iyadoo meel la saarin arrin laysaga tilaabsan karo maaha. Iyadoo la mudaharaadi karin doorasho lama qaban karo. Waa inaan marka hore xaqiijinaa in la mudaharaadi karo si nabada. Markaan taas xaqiijino iyo doorashadu ku xigtaa, allan doorashadu soo ololo maaha, soo kambayn maaha, soo siyaasad maaha, soo dadla kulan maaha. Haddaan dadka lala kulmi karin oo la mudaharaadi karin oonan si nabada loo soo bandhigi karin ra'yigaaga, doorashada la gelaya maxay tahay? Tii Kim Unjin maa dhihi jiray ninkii ka tali jiray koonfurta Kuuriyada Waqooyi, miyaa doorashada la gelaya? Mise midda afwarki waay? Annaga doorashada afwarki oo kale ma rabno. Doorasho waxaan rabnaa dadku ay tartamayaan, xor yihiin. Tii Maxamed Cabdulaah Farmaajo hoteelkan subaxii ka tegey, galabtii la doortay, taasoo kale rabnaa annaga inay dhacdo. Marka waa inay dadku ogaadaan arrintaas. Waxaa kaloo rabnaa inaan ka digo Farmaajo waxaa xalay fashilmay qorshayaashiisii ahaa doorasho maaweelo ah oo been ah inuu nagu dul hayay oo waxba ka jirin. Xalay hadalkii madaxweyne Saciidin wuxuu fashiliyey doorasho been ah oo madadaalaa inay meeshaa ka socotay. Ajendo kale oo ciidan iyo xoog iyo dadka in la terrorize gareeyo loo awood sheegtan oo dhinac socday. Farmaajo waa fashilmay qorshihiisii, waa fashilmay. Wuxuu aadi doonaa qorshaha kale. Wuxuu isku dayi doonaa inuu komid gareeyo ama uu ku dhaco isqarxintii ama suusaarkii ugu dambeeyey, oo ah inuu dadka mar kale soo weeraro madaxdaba meesha taagan, inuu dadka ikhtiyaalo keensado, inuu sida hadda la sheegayo shabaabka oo la macaamilayo shabaab soo isticmaalo. Waxaan u baahanahay dadka reer Muqdisho inay digtoonaadaan oo arrintaas ay vigilant ama ay ka digtoonaadaan. Muxaawalada ugu dambeysa ama iskudayga ugu dambeeya oo isku qarxi doona Farmaajo in loo digtoonaado oo jugta dhacda aana lagu shoogin ee markiiba dadka kici karo aan noqono, arrintaasna waa ka digaynaa. Waxaan mar kale ku celinaynaa 19-kii Febraayo wixii dhacay waa wax taagan oo xag iyo xagga meel looga durka aysan jirin. Waxaan ka xunnahay qolada beesha caalamka sheeganaysa ee rabta inay iska dhiga tirto wixii 19-ka dhacay, ay rabto inay moodo suuragal ma ah. Waa crime weyn waaye oo dalkan geli kartay dagaal sokeeya, laakiin tanaasulka dadkan iyo ku taagan tahay oo aan ku joognaa. Marka arrintaas waa mowqif aan ku dheganahay oo meel looga durka ay jirin. Waa mahadsanyihiin madaxweynayaasha jeediyey arrintaas kashifay. Waxaan ka codsanaynaa kuwa Farmaajo la joogo, waxaan rabaa inaan meeshaan uga baxo. Donald Trump markuu xukunka Mareykanka qalday oo uu kharibay, waxaa jira dad la yidhaahdo enablers, dad asaga u suuragelinaya saas inuu wax u xukumo. Farmaajo inuu saas u dhaqmo, dad u suuragelinaya jiro. Farmaajo inuu saas u dhaqmo, dad u suuragelinaya jiro. Waxaa kow ka ah ciidanka Italiyaashooda guddoomiyaha ka hadlay, waa ku celinayaa. Waan ognahay saraakiisha diiday amarka guracan ee dadka in lagu weeraro lagu soo howlgeliyo. Waa naqaanaa, magacyadaa noo qoran, waa noo liisgaraysan yihiin. Kuwa yidhi warqaddii amarka isii waa haynaa ayagana oo la sii waayay. Kuwa ka gadooday oo diidana waa haynaa. Kuwa fuliyeyna waa haynaa. Waxaan ugu baaqaynaa dhallinyarada ciidamada ku dhex jirta la adeegsanayo oo waxa xabadda uu ku ridaa walaalkiis uu yahay,
ama raggii shalay dalka madaxdiisa ahay ama noqon doona uu yahay inuu arrintaas ka digtoonaado. Ragga kale ee siyaasiyiinta waa is yaqaanaan ee farmaajo u suuragelinaya.